السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ده معنا قيادة يوتيوب كوان إذن وذا السلامي سيدات وذا أكسنتين عشر أيا نو سعودي وانا إسكاجب كاها برورام إسكاجب كاها لغو دي سين غريه قرياش إن قدوات معنا سوغلين بل يو وحل جرو عشر معنا سوغلين سب جرو سبب جرو أوغودا إن شاء الله حد يوحي كدن بي عشر أيا نوحي نوحي نغدونا إن سيسيريسا أو سيسيريسا أيا نو سعندونا دي لأيدمو way inshaallah waxaan soo keenayna hada in iska jabka 10 keenay mission number ay ka wada qabsan doona aan sidaa tood arkaysan in aniga waa soo wada geliyo wixii yaran laakiin markii waxaan soo sameeyay halkaas albaab hada xusuusantii 10 keenay ugu dambeeyay albaabkaas ayaan soo naqshadeenay in hadii aad dhahdo albaabkan waan naqshadeen waan sameeynaya kan kale waan tagay adan waan sameeynaya kan saddexaad waan tagay waan sameeynaa waqti badan ayuu ku qaadanaysa in waxa sameeyneysa horta in wada fudud ayaan ku tusayaa albaabkii adiga aad soo naqshadeysaa duwaakan mugtada waxaa leedahay albaabka in sidaas ay tahay inaad garanaysaa albaabka calaamadan adoo click tahay keyboardka ee aan in sorry muska click tahay ee sidaas ugu soo jiidaysaa qaybtii albaabka kadib right click ayaa leedahay in make a group group iga dhiga leedahay albaabkii sidaad aragto group sorry aniga mar hore aad group ka soo dhigay marka saas ay yeesh adiga hadwaak albaabka marka saas aad u taabto rectangle kaas ayaa soo galaya inuu group yahay cadeynaya marka waxa sameeyneysa calaamadan oo ma aragtaa move ka soo qabsanay kadib control ayaa keyboard ka qabaneysa click the mouse kan hal mar click siineysa waa deeneysa labada marka waa soo dhaqaajineysa kadib meshii automatically saas ugu soo fadhiisanaysa click albaabka saas uu kuu fadhiya waa yahay teeda kale waxaan idin xasuusinayaa albaabada waxaa fiican labada albaab tusaal ahaan labadan qol hadduu aragtaa mid inta uu weyn yahay qaybtan midna halkan uu weyn yahay ka waran albaabkan hadduu inta usoo furmo yacni ama uu ka naqdo sidan sidan hadduu ka naqdo ka waran sidan hadduu ka naqdo albaabkan qaybtan furitaanka sidoo inta soo maro simply wax weyn maaha albaabka sidan hadduu ka naqdo marka soo geli saxna maaha albaabka waxaa sax ah inuu u furmo mar walba meesha darbiga uu weyn yahay ama guriga uu weyn yahay hadda guriga intaan ayuu weyn yahay albaabku waa inuu qaybtan yahay intaan inuu u furmaa hadda sidaan albaabka haddii lasoo galay intaa laga furaa oo la dhaho waa qalad marka dooro albaabka albaabkii aad markuu group ku yahay saas u dooro right click dheh kadib waxaad doorataa flip along kadib group read aad leedahay kadib halkaas ayuu u baxayaa kadib sidaanaana sax ah waa yahay teeda kale daaqadaha daaqadaha anagu hadda waxaan isticmaalaynaa double casement daaqad la yiraahdo haddaad aragto daaqadahan aluminiumka ah ma ahan kuwa daaqadaha caadiga la furaayo birta camal maaha waa casement way isdhexgalayaan markii la furay daaqadan kale ay dulmaraysaa waa waxaana loo yaqaanaa daaqadaas double casement iyadoo triple casement aan way jirtaa hadda anagu waxaan isticmaalaynaa double casement marka sidee loo naqshadeeyaa hadda middaan ayaan iska tiraynaa si aad u aragto laakiin aniga hadda waan soo sameeyey gebigeeda haddii sida camal kuu dhacda ka war hadda wax tirto intaan ay kaa banaanad keliya wax weyn maaha linekaas ayaa soo qabsanaysaa waa isla ekeysiinaysaa unbis click click aa leedahay automatically isqabsanaya soo maaragta oo kuusoo noqonaya kadib waxaan rabaa centerka guriga maaragta waxaan lasoo raacaya calaamada bulugta ee raadinaya calaamadan bulugta markay isoo baxdo waa centerka ay cadaynaysaa click aan leeyahay halkaanaan click leeyahay kadib calaamada misha la soo qabsanaa saasaan usoo jiidayaa daaqada imisan karaa 0.4 halkaana 4 cinti dhinacaasna 4 cinti ha u ahaato 4 cinti 0.4 daaqada gebigeeda waxaan karabaa 8 cinti soo maa waayahay inta leyn kusoo xer cabirka kusoo xirtay qaybtan kalena leyn kusoo xer waay daaqada frameedkeeda maxay noqon kartaa waay marka frame buu inay yeelata daaqada frameedkeeda waxaan ka dhigaya 0.02 ayaan ka dhigayaa 0.02 oo frameedkeeda ah kan waxaan ka dhigayaa waa 2 cinti 0.02 laakiin 2 cinti ma ahan markii la isticmaalay qalabkan aluminiumka ah wuxuu noqon karaa 0.05 shan centimeter isticmaalaya kanna 0.05 shan centimeter waa yahay frameekan ayaan soo xirayaa markaan soo xiro waa fudeed soo maratay waa simple kadib waxaa leeyahay centerkan soo qabanaya halkaana xiraya haddana center kale halkaasaan xirayaa centerkan kale qabanaya intaan haddana centerkaas kale soo maa
daaqadan hadda kan markii saas loo jiido intuu galayaa smuj waa casement daaqada noocan loo sawirayo injineerka guriga dhisaya markuu arkay isla markii uu fahmay inay daaqada casement uu yahay daaqadaha kalena waan gaari doona insha allah mar kalean sharxi doonaa tan waa casement sidaasa loo nashqadeeya dawaakan soomaarta waa casement waayahay maxaanu haray ganjeelkii aanu haray ganjeelka hadda waxa ku jira waa labo mitri afartan ganjeel ayaa ku jiro labo mitri afartan ganjeel marka ku jiro sidii albaabka aan ku tusayo unbaad u nashqadeynaysaa asigana kadib marka cabirka saaraysaa marka cabirka saartid kadib hal xabaa samaynaysaa halkii xabba ayaa soo koob garinaysaa halkaana keenaysaa kadib philip group red aa leeday isku aadisamayaa sidaas ayuu ku samaysmaya kadib waxaa samaynaysaa kaawadahan hadhow waa diyaarsanaysaa markii tridiga aan gaarno ayaa insha allah qurxin doonaa waayahay intaas markaa soo dhammaysiin oo albaabadii saas usoo wada gelisaan dimensionkan aniga waan soo diyaariya lakiinse hadda adiga waan ku tusaya qaabka lasoo gelinaya aan iska wada masaxo gebigooda marka gurigii markuu sidaan u diyaarsan yahay aan sidaan usoo wada diyaarinay marka ninka injineerka haddaan utusino guri noocaan gurigan idhis booskaasna igu dhis haddaan dhahna ka waran miyay suurtagelaysa waa maya waayo sababtoo ah guriga aada nashqadaysay iyo meesha dhulka inay isku iskeel ahaadaan isku iskeel ahaadaan waxaan ka wadaa isku cabir in ahaadaan waayo haddii nashqada iyo meesha isku hadday iswaafaqaynin ka war marka marka hore waa inaad meesha soo cabirtaa cabirka marka aad u haysato kadibaa kombyuutarkaaga la imaanaysaa kadibaa nashqadeynaysaa waayahay waxaa leedahay windows markaan doorto windows aan tools dooranaya tools markaan doorto kadib dimension waxaa leedahay guriga halkaas ilaa iyo qeybtaas kale waa 15 mitr qeybtaas iyo qeybtaas kalena sorry 15 soo ma dhihin 15 haddana qeybtan iyo qeybtan kale waa 7 mitr soo ma aragtid waayo intaas markaa shirkadin waxaad sii cadaynaysaa barandadaas mitr iyo 13 waa inay ahaataa jikada waa 3 mitr 50 waa inay ahaataa stoorka waa inay ahaataa mitr 30 wixiina saas usoo wada gelinaysaa dimensionka marka qofka injineerka markuu arko isla markii wuu fahmayaa qol walba cabirkiisu u yahay mana ku wareeraayo teeda kale marka waxaa lagaa rabaa meeshan barantada ah kaabada waxaa soo gelinaysaa oo point 2 ana manual ahaana u isticmaalaynaa point 2 oo kaabadaha 28 soo gelinaysaa iyo dhexdan hal xabe kadib aad cabira soo isticmaalaysa ana hadda si manuali ahaan ayaan u isticmaalaya soo ma aragtid kadib waxaa lagaa rabaa derbiyadan horta waa inaad cadaysaa inay derbi yihiin derbi soo ma aragtid keligaa leeyahay waa madoweynayaa waa madoweynaa kanna rinji madow ku shubaya soo ma aragtid intaas markaa sameeyo kadib guriga saas igu nashqadaysan yahay marka kaawadihiina waa inaan rinji gaara aan ku shubaa tusaalaan kalarkaasba nooga dhig kilig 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 waxa u cadaanaysa bahladaas inay derbi ahaan ay kaawadaha guriga qurxinayaan ay yihiin okay horta balaankii tudhigiisa waa noo diyaarsan yahay gebigiisa waa kaas intaasuu ku igyahay insha allah beri ama casharka nagu ku xigo waxaan ka dhigi doonaa guriga sida 3dgiisa ama u kicin laheen realisti aan ugu dhihi lahayn guris oo si dhab ah oo yacni guri oo jiro inaan ka dhigno oo guryaasha hadda anaga isticmaalna ama inaan ka dhigno ayaan rajaynayna insha allah haddii ila idmo casharkiina maanta halkaasoo ku ekay marka sideen usef garaysanayna haddii ila intaanan ka bixin markii nashqadii aan dhameeyo oo 2dgii iyo dawaan dhameeyna mugtada waxaa leedahay file xisboard 2d graphics kadib halkan ha ku doornaato jbg haddaad rabta waxaa ka dhigi kartaa pdf jbg a dooranaysaa kadibna export aa leedahay baaladay saasay ku seebgaraysan yahay okay casharka maanta halkaas ayuu nagu egyahay fadlan janaalka hadaa ku cusubtahay subscribe noo dheh wixii su-aale xagga soo hoose igu reeba waa mahadsantihiin karaale ahaada intaan maqnaan insha allah